shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka aragtay gudtay sida uu arkaan in xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya marka la isku soo sharxo madaxweynaha mudduxleedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shacabka ayaana soo dhaweeyay in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka la isku soo taago xilka madaxweynaha dalka Soomaaliya waxayna baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dalbadeen in mar kale ay codkooda siiyaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ما شاء الله هذه هذا يومك وانتظر سنة هاي من تام هواي هاي من هواي سوماليات أمة سوماليات تاجر سن أمة سوماليات اللي بده جعليه مركب حاطه تاجر تاني كشخصي عادي ما شاء الله إنك ما أنت سومالي هل كي تشوف تب جسية هواي إنك أنت سوتي هاي بده هواينه هل كي هل تشوف سومالي إنك أنا متجرب أنا بده هواينه سجانة هاي marka baarlamaanka oo 15ka bisha jaagoon doona qofka ku sameeyay dadka madaxweynaha waxa korriin aad u dhuleed maadaama shacabkii dad ay halkaas ku jiraan maxaan baarlamaanka waxaan leeyahay hawaaykii Farmaajo ninka maanta halkan Soomaaliya keenay oo dowladnimada Soomaaliya halka ay joogto maanta keenay nima ahayn oo dalkana anfacaayo oo madaxweynaha Farmaajo aan ahayn ma jiro aad aan ugu baahanahay Farmaajo inuu ku soo noqdo wadanka uu hoggaamiyo rasmi ah oo wax gal ah oo wax dhab uu qabtay asaga unbaa ka jira ma garatay Farmaajo waxyaalo badan oo qabtay oo aad iyo aad aniga kulliba waxba aragtideyda aniga waxba ima qaban laakiin siduu dadka iyo dowladda wax walba ugu qabtay ayaan u jeedaa Farmaajo ha soo noqdo waxaan u sheegaa qolada xilka waxaan ku taageeray ciidamada aad u dhisay ciidamada militariga Soomaaliya oo aad u dhisay badu loo soo celiyay hawadu soo celiyay wuxuu qabtay keyo laga qabtay waxyaalo badan oo aad iyo aad ugu qabtay oo aad aan ugu riyaaqay ayaa jirto marka sidaas ayaan aan ku taageeraya Farmaajo ha noo soo noqdo hal mar maaha laba mar maaha saddex mar maaha afar maaha weligiis ha haysto 15ka bishan ayaa la filayaa in dalka ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha dalka Soomaaliya baarlamaanka ay go'aamiyaan madaxweynaha 4 sano ee soo socota Cabdinuur Ismaaciil Dan Careys idaacaddii TV-ga caalamiga SBC Beledweyne